maanta taariikhda ku beegan bishii 7aad 15teeda 2023 waxaan isugu imaanay kulan ee soo qaba qaabiyeen ururka jaaliyada ee beesh shaqal ay loo yaqaan SDN kulankaasoo cadaalad loogu raadinayo agaasimaha guud wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada agaasime Abdullahi Muhammad Ali Sultan waxaan si marka hore guud ugu mahadcelinayaa dhamaan ka soo qaybgalayaasha aqoonyahannada wax garadka indheed garadka iyo dhamaan urbaahinta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa ta'ala ajir ihsaan naga siiyo dadaalkiina iyo kaalinta weyn ee ka qayb qaadateen inuu kulankan quruxda noo qabsoomo si gaar ahna waxa ugu mahadcelinaya madaxda guud ee ururka SDN anigoo ku bilaabi doono tafasiir iyo macluumaad naga siin doonto ee gudoomiyaha ururka SDN professor Huda Ibrahim Gagale ahna bar jaamacadeed ahna gudoomiyaha ururka ee jaaliyada Sheikh Khaled SDN waxaan leeyahay professor Faleeda Fadal mashkuura السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته وحان مركور أمهد علينا يا مرت شرفك كسو قيب قشي مضاش نعاتك وقروح ذا بدن ويكو مديهين عقايت ذا هوانك دلين يرى ذا إيوه أسحابتك لأونا غلا سو قيب قشي سيدا محي هاي ذا أرور كينا شيخال نتورك ديفولوبمنت ليرشيب كودا سيدا والعالك بشير دين شاقي مقعيقوا هدى عمر حاجي إبراهيم كورنيل قاقا لقبدي سبان هاي waxaan kaloon ku hadlayaa magaca gudoomiyaha ururka jahliyada Sheikh Khaled ee loo yaqaan North America loo yaqaan Sheikh Khaled Network Development oo markasta u taagan waxaan u taaganahay markasta midaynta horumarinta iyo difaaca deegaanada beesha iyo dadkeena meel kasta ay joogan ama dalka gudahiisa ha ahaato ama dibadda ha ahaato sida darteed in aan ka hadalno arinta agaasime Abdullahi Sultan waa waxa loo aasaasay SDN ama Sheikh Khaled Network Development waxaan ku dhiri gelinayaa dhamaan beesha in ay u istaagaan wada jirkooda dadnimadooda isku duubnidooda dal iyo dibadba marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhamaan dadka naga soo qayb galay meeshan anaga oo idin leh kuna hadlayna magaca SDN aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidoo kale hadii aan si aan baqado waxa marti noogu ah kulankeen naga soo qayb galay musharax madaxweyne mustaqbalka ee Jubaland ahna aqoonyahan kana mid ah jaaliyada beeshan Cabdiweli Sheikh Cabdiraxmaan waxa leeyahay musharax madaxweyne ku soo dhaw السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز هرب حان ربا إن أنا أمهد عليو قد جا جالية دا بيش الشيخ خال أي هربوت كويهين أورجانيزيشن كا SDN Sheikh Khaled Development Network كون كا أسواق مقابسين إيو سيدا معركة أض أوغو أوغد دنقتين أرنتا أغا سيمي عبد الله سلطان أدبان إذا كمهد علينا يا رنتي وحان ربا laba arimood inaan marka hore tilmaamo koow waxaan rabnaa inaan marka hore muujiyo sida aan uga xunnahay waxaan la dareenahay gudiga jaaliyada iyo guud ahaanba dadka uu ka soo jeedo agaasim Cabdullaahi Sultan runtii laba arimood oo muhiim ah ayaan rabaa inaan yar taabto dawladda Soomaaliya ayadoo ku mahadsan inay la dagaalanto arimaha musuqmaasuqa iyo corruptionka haddana waxaan is leeyahay hanaanka dawladdu ay u martay agaasim Cabdullaahi iyo xiritaankiisa inuu qaanuunka ka soo horjeedo sharciga uu baal marsan yahay marka dhinac laga fiiriyo qofka muwaadinka waa la soo eedeyn karaa waa la tuhmi karaa laakiin inta uu tuhmanuhu yahay inta dambiga lagu cadeynayo waa tuhmani ma aha dambiile ma aha saa darteed nin tuhmani ah in marka hore xilkiisa la qaado ama asagoo ma laga qaadin qof kale loo magacaabo arinta waxay leedahay dareenkeeda waxayna muujinaysaa in agaasimi xilkiisa loo socday laakiin dambi muuqda uusan jirin secondly dawladdu inay muddo laba bilood ka badan ay agaasimi xabsi ku hayso iyada sharciga waa sharciga garab marsan tahay waxaad moodaa inay sharciga xareer marsan tahay waxay ahayd qofka muwaadinka 24 saac ka badan
حبس كم هين كرتيد هذيك الحواء كان إسا هاستيت أنا غفكو هاي ستيت بين غان إسا دولدو ماكو حنكرهم الله وارد مدني حقي جسوا مواطن كسر أصلا على ذو حق أولي هاي إن ومعركتي عدالة هلا ومحكمة لهرجيو مدة أفر لا تنساع لكن هذه مواطن كنت لحيرو قل جوهايو أنت وحي موجنا إسا وحي كيري كرتاتوهن أه إن قف كان سكر الله بيك سنيو مركب حرمنا أجاسيمه هدو دم بلي هاي إن دولدو محكمة هركينتو دم بيجنا الوعاء دايو هدو سن دم بلي هاي إن مواطن كأنه يسيد دايسو وأنا حبسه كوهينين مدة الله بالوضع قف مواطن حبسه لقمة هيكر لابو دولدو قاب كي عمر يسوي إن جنرال نظام كن لا دجال كروشنكا وحد مو دائن ودولدو أي كبل لاوضي accountability لكن accountability يا transparency وحاول يا transparency إن أود قف كي إن المارك تي أد إنه كروشن جلي أما مسماس قسمي أما واحد كلي قسمي إن أد أجاتو مركه هرب حلو باهن تهاي إن transparency أجرتو ما هاي إنه هل شخصي أم هل مسؤول أو دولة الصومالي كترسن فرما مدحوينها إلا شقارها هل شخصي أو مركه لما جعبي هنتين صوبن دقي وأنا أقول نعيمان تذكرنا شعبك مجرتو صدرت الدولة إذا transparency بهاينين أو معنا حكومة دي يقولي وزير ده مدحوينه برايم من السركي وحر نمبو حي هيسنا أن لقين بدولة وحي كبل الله دينا accountability يلا حس الحساب تن إيو وحباعد حدي إن أي مارك تي أي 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 أي, أي كبل الله صح معها مدحوينه وحارون أنا أقوب أغنو أنو جيد إنه ور رجع أما جعابي سو أما وزير هالنوضو أما أجاسمي هالنوضو أما برايم من السر هالنوضو مركه هري هن تيدو ده صوبن دكان si aan muwaadinka u ogaano waxa uu haysto laakiin muwaadin aadan ogeyn inuu hanti haystay in kale maanta in la beegsado waxay tusinaysaa nidaam maaragtay primitive ah in dawladdu wali ku dhaqmayso marka dawladdu waxaan ugu baaqayna dadka inay maaragtay la magacaabo xilalka loo dhiibayo marka hore inay soo bandhigaan hantidooda si aan anaga shacabka u ogaano qofka wuxuu lahaa maalinku ma xilka qabanayay si aan u ogaano maalinku ka tagayay waxa uu kordhay waxaan u kordhin taa intaas aan kaga baxaya arinta agaasimo abdullahi يا حري جيسو كنتي وحكى بوقتها إنه سن مثلات هاي السنين حيل أمضها دينه هاي السنين ضد مثله حقوقها الرادية وحيلها كم مقن رادية هذه الواحد قد بكذب تقول دينه ضد كهيلين مثلات صح دينه هيلين مهلي كران حقوق ضد مجاري كران حتى إن بدنا راسن لهيد أما مالك تي شق شق بروفيشن كودي حرف ضد شقك راسن لهيد بنا ديرنين أرنت مركا waxay niyajab ku tahay agaasimaha xarigis waxay niyajab ku tahay dhalinyaro farad badan oo aqoontooda iyo xirfadooda shaqo ku raasan lahayd bay runtii niyajab ku tahay bacdama uusan haysanin dad mathalaya oo arintiisa ka hadlaya oo xil ma aragtay golaha baarlamaanka jooga golaha wasiirada jooga marka dadka nagu mathala dawladda ama agaasimaha abdullahi ku mathala dawladda ku mathala xeelkooda aad bay u gabeen wana dad runtii waxa la oran karaa ku fashilmay waxaan rabaa inaan mid kamida wax garadka aan waco abdulash deeq abd abdullahi kusuru bismillaahir rahmaanir rahiim aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya dadka isku xilqaamay isku keenay umadan inay cadaaladu raadiyaan dibane agaasimi abdullahi maxamed ali agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dawladda federaalka Soomaaliya aan inta aan ka gudbo hadaan barnaamijkayga u sii gudagalo waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan madaxweynaha waxaan kugu bogaadinayaa marka hore nidaamka aad ula dagaalamayso musuqa iyadoo taa loo baahan yahay oo wax fiican ay umada lagu baraarujiyo ay tahay ya hadana waxa loo baahan inaad cadaalad sameeyso inaad musuqi ka bilowdo min alif إلا إياه مدن المدحوينة أنا ودي بانترسن هنا هذا نهيبش شغالات ما دام أو أقسمي نجوم متلي أنا قنن متلات كلا بهاي سنين أقسمي نجوم متلي إنسى عدالة الرعة شرع قبال مرسن لو إريه ريح حكومة دي هراء أيات كتير سنت هاي لو ما قاعدين ليو إن عير جوب جن عسلا قصور ميل وسكف دي لقى سوق بتاعي أو أيضا ورقة محكمة لو ذنين وتهم ذا يهي مركب مدن مدحويني وحان كله يهي إناد عن موسقى سيف يعان هالك هذا وهذا غضا إناد كسي وضو إن سي الصحة وانا قوتلين أدوغا من الدالسو مدن مدحويني هالك التصالة يكسيني وحيطة هي أنو كل يرانينين
إن أنا قدرت كل أريني إن حكومة دي هرات كتير سنتهاي هي حكومة دي هرات حاجة سنتهاي إن هذا قدرت كذا أنا نشقده ده لجوعين وأنا لجوع قبسنين إن لتجعلك مسخر وضنا هالك كسيود متك على مركب بعد هي مركب لبعض بوحكة عصنية إن الدبنة عبد الله محمد علي إنه عدي على ذهلا السجوا ولي ومدحويني السنة تمنع السنة هين أو المحكمة اللجينين نظامك شرعي أنا الله مرن إن السجي أو حرن أو ظلم كحرن شقدي سلقة قادين حلو رجينا أنا الصمينين إن مدحويني الله مجعب الشخص كله ولي بالشخص جاك لو أديك كوجدو أو أه شخص قدوميها برلمانك وصدقوا إياهي مركز الموسيقي بهالك كتير مدن مدحويني مركز واحد بدن بلقات ثمانية حكومة هذه هو رأي الله بدي يكون يا الله بيا طبعا كسر بالوطن وحيكون سلطان الموسيقى باب عدالة دره ما أنت فرصة كرادو هالشيء وحي كاقل دمي ورنو واسيحة كرت مدحويني ما أنت دلقى بالله ما هذا هذا الموسيقى لكسي سلطاناته تاريخ لإنا ملحون كجشة مع مدحويني مركز واحد كل إياهي وضي صوماليا باتاي وأنا ذو حواس وأكتا وحن سلامي يا جالية بيشة رفق عمر إنه ده أمريكا أنا أكو هلا يمجع عيجة يمجع بيشة السلام عليكم وحرب أنا وعو مختار الشيخ أحمد ولو يقانو ده المريار وحلاي هاي كسره السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبا ندي سلام يا لما أن بتكسر قيب قلي جدقة نضياشة حكرتك أقويانك لني هذا إن وحرب أنا لبا أريكير أهضو ورالكي عبد الله محمد علي عبد الله سلطان حرق جيسة إن أنا قهرت شخصيا أنا وما أركه حرق وما أركه وحنو أركه إنه وقف دوبيني هاي شخصيات إنه وقف دوبيني هاي إن because قفكو حل حرام مركز دم بالوه هيو إن ومحكمة الله صو صارو and you're not guilty until proven guilty. So and حرق لا إسكح رقف أو لا إسكح هستو أنت أصلا عن محكمة الله صو صارن. On top of that and محنكورة ذي عن وح لقى صو صارن بيانه أما بعد تان لو هي أما محنكورة ذي he's a suspect. Suspect إنه قريش وجو كرا إسوا suspect يا ان شقدي سو ودان كلا سو سسبكتيه لكن انا شخصيا هان وحايي موقتي ان لو سعوديه جغديسا ان قف لغا غتو بوسكيسا اما حق مشو هي اغاسي منمديسا ان قف كلا لغا ييبيو ان وين شقيسي مركو حان كودسنيا ان هانا املينا ان ان دولاد كسور جيدنو اي سبورت جوفرمنت اي دونت سبورت ا بيرسون شخصي ما سبورت غري وحان سبورت غري دولنمدا دولنمدنا وحاولين مركي دولدو وحكا قلديهين إن الله شاكوا صحوي ولكن هدي دم باللغو هايو إن سيقول لك صاحب بدن محكمة الله سو صارو دم بيجي سنة اللغو عدهيو دي واس ودني محان كورا داي ودن كورا شي إن أو لسوا ايدين كرو أما لحري كرو ودن بيلا أو لحري بنقنا يا إن أما إن لسيد دايو oo kulli hadda shaqadii ka qaadatay in reerkiisii ilmiisii faamilkiisii dadkiisoo ku ku dhaxnolaado qof shacab ah oo waxba loo haysan uu noqdo labada mid inay sameeyso dawladdu een waxa jira kaliyis ma ahan beeshan hadda aan kasoo jeedaaniga oo meesha joogto baxi si gooni ugu socday muddooyinkii dambe waxa jira waakay Cabdiraxmaan Cabdikariin oo isagana kamid ah dadkii saaso kaleeto boosaskiisa loo socday oo inta laga qaatay hadana wadankii ka soo calalay waxa loo baahan yahay in wadanka lagu shaqeeyo si fair ah in ummada Soomaaliyeed oo dhan inay siman tahay lagu shaqeeyo waan ogahay wax walba 4.5 oo already aladdas way nahaysataa laakiin dadka in lagu shaqeeyo si binaadamnimo ah oo aan kala sooc lahayn oo aan qabiil lahayn aad baan idin wada salaamayaa Soomaaliya ha noolaato madaxweynaheena iyo dawladdeena waa taageersanahay laakiin qaladka jiro ha la saxo een qaladka jiro oo ku dhex jira dawladda hala saxo waana maasantii salaam aleekum Cabdi Nuur Toolman waxa la yahay ku soo dhaw waana wada salaamay dhamaan walaalahayga halka taagan waxaan rabay meesha dadka waxay isugu yimaadeen oo ah cadaalad darro ay taban hayeen dadkan dad hadla ama dad wax soo raadsada ama dad soo qeyliya midna inay ahayn ummada Soomaaliyeed waa wada ogtahay waxaan isugu guud rabaa inaan idin kugu sheego أنا أقول له أيد من تاي نشي قالوا للي هي واتوك ووح يقع الصب عالم كمان تلتاعين يعني أنا معلوم والبوح بعد أركيسة
ninkii la yiraahdo hanti dhowraha qaranka iyo guutalo keeskaaga si fiican dib ugu noqo anagu arinta umeenaan bogin dad badan oo wadanka ka baxsanaya babuuxa oo aanan cid kamid la xirayn nin agaasima ah inaad tiraahdo waa dambiile oo waliba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo meel lacagta lahayn waa arin ku noqosho ugu kaaga baahan haddaad hurdiisan in dhaafur haddaad soo jeedana ogow waa ku jeednaa wixii hore waa socon jireen waa la ismarsiin jiray maanta caalamku waa hal guri qof walba qof kale waa u jeedaa wax badan oo la iska qaadanayo ama la iska yeeli jiray maanta la iska yeeli maayo waxaan rabaa inaan fariin guud u diro dowladda madaxweynaha ka yahay xasan sheekh maxamed iyo ra-iisul wasaare xamse dadkan waxay idinka tabanayaan in aad aad iyo aad ugu soo degdegaysaan markay tolkan timaado amnigu qaali weeye amni daraduna aad bay raqiis u tahay dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimada inaan wada ilaashanno waan dal ku nahay dad ku nahay haddii nin jabiyo kan kalena waa jibinayaa wixii oo dhanna waa wada jajabayaan cidna dan guud uguma jirto cidna ma raba inay wax burburaan aan wax ayaga wada dhowranno dastuurkaa wada dhowranno sharcigaa wada ilaashanno haddii taa la waayana haddii amni darradu waaba ka raqiisan tahayba amniga la ilaalinayo taa waa ka tegayaa wiilkaa la xiray horta soo dayntiisa waa waajib xaq dastuuriya ayuu u leeyahay ma xirnaan karaya intaa annagu dadku u ka dhashay haddaan nahayna waajib inaan difaacna waa na saaran xasanow dhiiqa lugaa noo gelin adaa dhihi jiray hebelow yaan dhiiqa lugaa lagu gelinna annagaa noo gelin haddii wiilkayaga aan la soo dayn kursigiisina aan la soo celin horta annagu dowladda waxaanu u noqonaynaa dad la shaqeeya mucaaradkooda mana rabna taa inay dhacdo waxaan rabnaa inaan dowladda la shaqeyno hadda iyo dan wiilkayaga ha la soo daayo waxaan rabaa inaan la hadlo dadka ay mas-uuliyadda ka saaran tahay beeshan oo leh xildhibaano oo leh wasiiro oo leh wasiiro ku-xigeenno kartidiina iyo dadaalkiina iyo tolka beeshan fadhiya magacood ayaad meesha ku tagteen laakiin kamaydnaan soo dhalaalin shaqada aad meesha u tagteen waxaan idin faraynaa inaad istaagtaan wiilkiina iyo kuwa kaleeta ee dhibka haystaahina aad u istaagtaan aad difaacdaan dadka aad mas-uuliyadooda qaadeen wax kasta oo kale haba iska soo noqdaan ama ha la yiraahdo 0.5 ama ha la yiraahdo dad kale anigu waxaan rabaa dadkaas oo wada shaqaynaya oo dadkooda wada difaacaya hantida qaranka waxaan leenahay qofka qaatay dadku waa la yaqaanaa dadkan yaa lagu soo qaldamin dad kaloo badan oo loo xirxirto firaaqo oo banaanka u taagan baa buuxa kuwa hala raadiyo kuwa yaryar waxba maahane halkaa waa uga baxayaa aad ayuu ugu mahadsan yahay cabdinuur waxaan rabaa sidoo kale inaan ku soo dhoweeyo axmed siyaad oo ah siyaasi ganacsade bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddiga SDN leadership team oo soo agaasiimay kulankan qaaliga ah waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda iyo marti sharafta kale inala joogta dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsan tihiin runtii qodobkan aan iskugu imaanay oo ahayd in cadaalad loo helo agaasime cabdulaahi suldaan waa arin u baahan dhammaanteenba inaan cadaalad u wada raadino qof kasta oo dulman meel kasta oo joogo qof soomaaliyeeda waxaan rabaa laba qodob inaan ka tilmaamo qaabkii loo soo qabtay kow warbixintu sida ay sheegayso markii ugu horreysay qaabka loo soo qabtay waa qaabka loo isticmaalo dadka argagixisada waa la handaday gurigiisa lagu soo weeraray caruurtiisa lagu soo weeraray arrintaasi arrin sharciga baalmarsa weeyaan ugu horeyn marka ugu horeysa qodobka labaad
qofkii isaga oo cadeyn lagu haynin ayaa la soo xidhay hala soo xidha muxuma haddana waxa dhacday qofkii isagoon xilki laga qaadin oo la xisaabtan la sameeynin oo cadeyn la keenin oo maxkamad la keenin oo wax walba la soo cadeynin baa xilki haddana qof kale loo magacaabo taasina waxay sii cadeysay tuunkii ummada Soomaaliyeed ay qabtay dal iyo dibadba meel walba ay joogto taasoo ahayd in xukuumadan Xasan Sheekh oo la filayay khaladaadkii hore inay ka faa'iideysato inay weli ku sii socoto jidkii waxaan ognahay marka loo baahan yahay cadaalad in la raadiyo dadka raba cadaalada inay sameeyaan marka hore qaabka ay wax u wadaan ma tahay horta cadaalad waa maya ummada Soomaaliyeed ama percentage probability marka la fiiriyo seebay dadku u arkaan waxay u arkaan ummada Soomaaliyeed oo anagu u aragnaa oo ciwoodba u aragtaa in qaabkan uu yahay qaab cadaalad darro ah in ay Muqdisho iyo gobolka Banaadir maanta ay ka jirto tiimkan isku raranka ay ka jirto inay yiraahaan xil aan ku magacaabo meel soo fiirso kadibna la soo fiirsado meelaha ugu jilicsan taa macnaheedu ma aha xagga qabiilka ugu jilicsanaad waxa waaye dadka aan ka daba hadlayn hadhow toole oo xukuumadda impact aan ku yeelanaynin ama aan ka soo hadlayn hadhow toole waxaad ogtihiin xilal hore oo beeshanu ay lahayd in saas oo kale looga qaatay waxaad ogtihiin in ayna nidaamkan dowladnimada Xasan Sheekh ayna beeshu qayb ka ahayn ayna ku jirin dhib ma leh is fine afarta sano dambe ayay suwanaysaa beeshu waa iska caadi laakiin waxaa loo baahan yahay qaabkan cadaalad darrada ah sultaan loo maray agaasimaha loo maray waa arin cadaalad darro ah sideedaba ugu horeynta baaritaanka hore cadaalad darro ahayd xadhigiisa 425 ku jiro waa cadaalad darro inaana maxkamada la soo taagin waa cadaalad darro dadka soo eeday qaabka u saaday waa cadaalad darro xilka qaabka looga xayuubtay ama loo aftubtay waa cadaalad darro dhammaan A to Z waa wada cadaalad darro saas marka ay tahay beesh waxay codsanaysaa ugu horeyn ama soo jeedinaysaaba gabi ahaanba inaanan xukuumadda Xasan Sheekh gabi ahaanba aanan taageersanayn aana kala noqonay taageeradii aan u qabnay Xasan Sheekh waa qodobka koowaad qodobka labaad in tarankii Xasan Sheekh aan ka degnay aana raadsan doono cidda kale ee soo socon doonta hadii la yiraahdo haddana beeshu u soo taagin xilkaas saa marka ay tahay waxaan rabnaa marka in la kala badbaado oo qofka cirdigiisa iyo sharaftiisaba loo ilaaliyo Cabdullaahi Suldaanna haduu dambi leeyahayna maxkamadda ku soo cadeeyso haduuna dambi lahayna hala soo daayo si uu ilmihiisa iyo reerkiisa uu anfaco intuu xidnaana looga siiyo magdhow hadii ay taa dhici weydana waxaan qabaneynaa looyaro international aan u qabaneynaa waxaan cadeeyneynaa qaabka iyo hawsha ay wax u mareen aad iyo aad baa mahadsantiin assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo sidoo kale ganacsade maxamed wali sheekh axmed fali tafadal assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh marka koobaad ilaahay baa mahas kale allah subhanahu wa ta'aala noo suurto geliyay noo caafimaad qabnaa inaan meel soo imaano marka labaad waxaan u mahadcelinayaa walaalaha nagu casuumay halkan ururka SDN oo barnaamijkan soo agaasimay sida quruxda badan aad baad u mahadsantihiin intaas kadib waxaan u maleeyeen qorsho gundhigu ahaa ama saldhigu ahaa baa jira halkan isugu imaaday oo ay ugu weyneyd agaasime Cabdullaahi Suldaan oo sida ay beeshu ama dadka halka ka hadlay ay sheegeen in uu xabsi ku jiro xabsigaas oon loo marin nidaamka sharciga ah sida caadiga qofku haduu dambi galo ama dambiile yahay waxaa jira process ama tallaabooyin kala hor horeeya oo loo maraya jira tallaabooyinkaas oo sharci oon ahayn mid maartay qofku sidoo isagu doono uu wax u sameysan karo qof in la eedeeyo oo dambi lagu soo oogo waa wax caadi ah adduunka dhan ka jirta laakiin qofkii asoo nidaamkii say u kala horreysay aan loo marin inay meesha ugu dambeysay xabsi dhigis ah laga bilaabo waa had moodaa waxoogaa xadgudub dheeri haba jira sidaa daraaddeed waxaanu kulli soo jeedin laheen agaasimaha xidhan ee xabsiga la dhigay in maartay xorriyadiisa dib loo siiyo ilaa
cadaalad intii la horkeeno lagu helayo cadeymacad oo xukun maxkamadeed oo xabsi ku tago. Qofku waa la xukumi karaa, xabsiga waa la geyn karaa, laakiin asagoon cadaaladdii la marsiinin, nidaamkii iyo prosesskii aan la marsiinin in xabsi ay ka bilaabato sheekadu, xabsiga dee si degdeg weliba qofka lagu geyn karaa. Haddana sida caadiga ah oo sharciga caalamiga waa 24 saac gudahood in maxkamad lagu keeno. Haddana intaas waxaa u dheer xabsiga haba la geynaan maxkamadda la keenin oo qofkii uu noqdo sidii qof yacni afduub loo haysto inuu iska noqdo. Arrinkaasina waa arrin maarta aan sax ahayn, sharciga caalamiga iyo keena qaranka Soomaaliya midnaba aan ku wanaagsanayn. Dowladdiina musuqa la dagaalanto wax kastoo dowladnimada iyo qaranimada Soomaaliya ay burburku iyo dhibaatadu iyo qabaailka iyo qabyaaladdu ay duleysatay kasoo horjeeda inay maarata dowladdu ay la dagaalanto, aada baan u tagarsannahay, waan ku garab taagannahay madaxweynaha qaranka mudane Xashi Maxamuud, ra-iisul wasaaraha qaranka mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaasha baarlamaanka iyo dhammaan wasaaradaha iyo baarlamaanka iyo inta xilka haysa dhammaan ee qaranka Soomaaliya, sharaf iyo karaam ay leeyihiin. Waa dad mudan maanta maarata wax kasoo wanaag sameynaya in lagu garab istaago. Waan ku garab taagannahay, waan soo dhaweynaynaa, waan ku ixtiraamaynaa maarata xilka inta hayaan. Qofka hadduu liider yahay ama hogaamiye yahayna waxa weeye in lagu ixtiraamo xilku hayo, loogana dambeeyo intuu meesha joogana maartay lagu ixtiraamo wuxuu sameynayo ayaa wanaagsan. Laakiin sidoo kale maadaama shacabkii nahay in aanu waxyaabaha cadaalad darrada ah ama maaragtay khaladaadka ah in aan ka hadal xaq baa loo leeyahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله والصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مقعي هو بشير أهنا أفهينك SDN إلا جيسو قبشي شغال دبلومة ندوك ما أنت أو تاريخ وكوب بيغان تهي بشي تضبات طوان يشانتا لبضك اللغاتين سيد حدا وحاشر إسوه يميد جاليد شغال يكونو القبر كمين سودا شركة أو أجيد يسو أهيد سي عدال لغور هذين لها دبان أغاسيم وزيارة شقة يشقالها عبد الله سودان كاس او دولد سومالي اي كسو اي ديسي ارما آن عدين سوغن لو هينين كولان دير ايو ودتاشي كدب وحا اي جاليد سو سارتي بيان كوبان لور قدب كو وحا اي بلوين تشيقال اي كنو دافع عالم كوال عسن تهي حالة دباني عبدالله سودان او مدكة بادن لابا بلود وحران دولد سومالي لابا بيشو وحا يو عرقتا ان اي تهي شرع الدر ايو wax qaanuunka hareer marsan in muwaadin Cabdullaahi Suldaan muddo ka badan 2 bil xabsi lagu hayo asagoo aan wax maxkamad ah la horkeenin. Saddex, waxa ay beesho ka walaacsan tahay hanaanka garsoor ee Soomaaliya oo aan waqtigan hadda la joogo aan ahayn mid go'aan ku dhisan hufnaan iyo cadaalad gaari karo. Afar, beesho waxay u aragtaa gaf sharciyadeed in muwaadin aan dambi lagu helin lagana qaadin xilka in xilkiisa loo magacaabo qof kale. Shan, waxaan dowladda Soomaaliya u sheegaynaa in dastuurka iyo sharciyada la ilaaliyo. Lix, siyaasiyiinta ku matala beesha heerka federaal oo kaalintooda gaabiyay waxaan leenahay waajibka idan saaran fadlan guta, haddayna gudan karina fadlan soo baneeya kuraasta. Todoba, in beeshu la socoto in horey loo beegsaday Cabdiraxmaan Cabdikariin oo isagana lagu eedeeyey waddo aan sharci ahayn isagoo loo socday kursigiisa oo familkiisa loo xirxiray, taasina ay tahay cadaalad darro.